وسيرك وسارة دولستي هود السومال لانو وهليني اقاسمه قودة وسارة دا سيما ملاح مدار كعيقال مقالة ده هرقيسا ايا كورمير كسو مريق قلب عصير يولوغسو كردية مدار كاسي وحانو غورين وسيرك دولستا فرحان ادن هيبا وحاديقة كتشراي قلب عصير يكمي ده هايين مشينة دلوغو استارد ديارة ده اللو يقانا تشاتكا ومركو غور ريسو يش مدار كعيقال كاسو يهير قليسي شركة دان ناشا حركة شرستا سيكا ديبايا وغهرين وحال كاسي كادلي مسؤول كسعودة شركة دناشا ايا قاسمة هقودة اي وسارة دولستي يهوة دا سومار لان عمر سيدة ايا ما ملاح مدار كهرقيسا ودمان تدبسي قطر دارو غور رمي فايدة داي قلب كان يكسو كردنيان مدار كعيقال ديارة دا واحا دب ايوسيا دبادنا ديارة دوال كامر اعتمادو بختي سنسا kadiibna hadho markay diyaar garowdo ayaa baalkan lagu qabanayaa waa arro waaweyn buulay xagga dambaadka arki doontaan ee berigoor waxa dhici jirtay garoonka inaan diyaaradna iman ilaa baalkan yaalo waayelaha caalamiga ka dhigay garoonkeena ee diyaaradu walba ku soo waydiinaysay leedahay grand power mu yaala iyo air starter mu yaala waa matoorada waaweyn ee diyaaradaha lagu isticmaalo kuwa jadka dad aan laguna riixo laguna jiido wax kasto garoonada inaad aragtay inay kala maayeen waxa leeyihiin baarin ka wala soo wada galiya hadoo markay dib uga baxayaan tractor kan ayaa maareeyay dib u riixa ama hoos soo galiya sidoo kale hadii damage ku dhacdo diyaarada oo runway go kale ay fadhiisato ama ay taayiradu ka banjaraan ama dib kale soo gaadho waa qalabka lagu soo jiidayo ee lagu nadiifinayo usub ay shirkadda naasha ay ku soo kordhisay handalinkii iyo adeegii madaarka ay ka qaban jirtay oo qalab ah casri ah wax badan ka taraya adeega madaarka shirkadda naasha inay shirka wixii ka soo baxay ku amal fashay waxaan jecelahay qalabkii inay yihiin qalabkii labaad ay keenaan waxay ila tahay hal mar baa dhiman qalab saddexaad baa soo socdaan jecelahay kuwana waa kuwii labaad waxaan xasuustaa airbodada oo kale marar badan oo aanaan qalabada waaweyn aanaan waxaan ku dejino aanaan heli jirin diyaaraduhu markay gawaadhida soo qaadaan oo kale diyaaraduhu markay inay bakhtiistaan doonayaan markay diyaarada runweyga hadday ku xumaato lacala wixii jiidi lahaa inaanay oolin wixii oo dhan baa maanta qalabkan uu jawaabu yahay aad baan runtii ugu faraxsanahay waxay isaguna halkaasi ka hadlay farxaan aadan haybe wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada somaliland mahadcelinayaa mar kale shirkadda maamulka madaarka oo iyaga laftoodu kala shaqeeya hawshan iyo maamulka madaxda iga hooseysay wasaaradda oo qorshahan iyagu qayb ka ahaa waxaana leeyahay biidni illaahi tacaala aan ka dhigno mid inoo suurtageliya inaynu mustaqbalka noqonno ama la jaanqaadno madaarada intaasi kadibna waxa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ay wehelinayeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo maamulka madaarka ciqaal ay sidoo kale xadhigga ka jireen qalab casri ah oo lagu soo kordhiyey qaybta laga dhoofo madaarka ciqaal ee magaalada Hargeysa waxa xadhigga jiristaasi kadib isaguna faafayn ka bixiyey qalabka lagu soo kordhiyey qaybta dhoofayaasha ee madaarka ciqaal maamulaha madaarkaasi Maxamed Yuusuf waxaynu maanta xadhigga aynu ka jari doonaa oo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada uu ka jari doonaa qaybta kaantarada qaybta departureka ama control departure systemka ay cusub ee in ku soo kordhinay madaarka caalamiga ah Ciqaal International Airport sidoo kale iyaguna waxa halkaasi ka leega simaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland Umar Sayid iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe iyaguna tilmaamay in qalabkan uu yahay mid wax badan ka tari doona hawlaha kala duwan ee ka socda madaarkaasi iyaguna ka hadliya ayaa wax yidhaahdeen tadawurka iyo tayeynta adeega madaarka waxaan uga mahadcelinayaa shirkadda Naasha oo qayb ka ah shirkadaha ka shaqeeya madaarka ee gacmaha waa wasaaradda waxaan rajaynaynaa tan inay bilow u tahay tayeyn badan iyo kor u qaadis badan waa adeega iyo balaarinta madaarkaba waa ku tala jirraa biin Ilaahay Tacaala Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa